سيدي أيه يوغو سورة غشاي هو انتا مغالا دا الله سعان ودي حارون تا غوبول كسو لين ايلا وريغان فريسين كا غوچا عادي او سيدي دي بلو دي اوغو دن بيسي ايه وودي وايين محوغ ايه كو قبصدين ميسي حيلاد ايه كلا وريغين قايبا كاميداه مغالا دا الله سعان ودي فريسين ما دي عيدان كسو مالي لان سيدي أيه كو دعضي مركا لغا ريبو آقا مراغا ان غوبا هكاليه آن اي كدعين وحبا دي او اي كلا وريغين سنبت قليه معودي ملتري عيدان كا سومالي لان ايا ويقانتاي مسيقار ايغا كميداه ايا لشاقين ايي او عيدان كانا كده جري ساقال كي بلو دي وقودن بيسي ميل احايد هدف كودة كوباد او اي سوسو باحيستين مدعي كارتا اني كلو ريغان ساعدا يروكو وربحين تيهنن ايا كوكا نغون دونتاه وربحينو استبكوغا او اي نكود بقلي دونو سيدي اي شالي وحودعين وحنا اي نسيده فرانو اغو فلقين دوناه قضب بدن tan iyo maalinimadii jimcaha ah ee 25-ka bisha 8-aad shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay si weyn isu weydiinayaan sidii ay wax u dhaceen iyo ciidankii awooda tababarka iyo sidoo kale saanada casriga ah haystay oo fariisimadii uu ku sugnaa qayb ka mid ah kasoo baxay maalmaha guuldarada ugu ballaaran ay la kulmaan huwanta magaalada Laascaan oo dii xarunta gobolka Sool ayaaba ay faani jiray taasina maaha mid inay guuleystaan uu ku timaada hase yeeshee mar walba waxa ay tuntaan durbaan gaar ah oo iyaga uun ay maqlayaan iyadoo sidaa tahay ciidanka Soomaaliland ayaa waxa uu ka soo ruqansaday dhammaan ba fariisimadii duuleedada magaalada Laascaan oo dii xarunta gobolka Sool maalintii shalay ah sanadii military ee ay haysteen iyadoo dhan ayaana ay halkaasii ka soo qaateen ila wareediyo kale ayaa sheegay in habeenimadii ba ay ciidanku halkaasii ka soo guureen qayb ka mid ah hase yeeshee aanay kala wardabin wararka sheegaya huwanta ayay sirdoon u ahaayeen shakhsiyaad ka tirsan ciidanka qalabka sida ayaan haba yaraatee waxba ka jirin warbaahinta xuquuqaal ah baaris iyo dabagal ay sameysay iyo sidoo kale xugo sirdoon oo ay heshay ayaa beeninaya in ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu isagu isbasaasay oo sidaasina ay uga soo baxeen fariisimada waaweyn ee duuleedka magaalada Laascaan sidoo kale waxa meesha ka baxday in ciidanka aan xoog iyo xeelatoona loo adeegsan ee ay iyagu iskaga soo baxeen fariisimada duuleedka magaalada Laascaan waxana aynu ku sababayn karaynaa 8 bilood ee ugu dambeysay ayaa xoog iyo xeelad wixii ay hayeen ba ay soo duldhigeen haddii ay maalinimadii shalay ahayd wax goynayso xoog iyo xeelad ina maalmihii ka horeeyay ayna uga baahida badnaayeen ayay jareen oo ay ku qabsan lahaayeen fariisinkii hadalhaynta badan dhaliyay ee gooch cade ee ay inta badan habar wacashada iyo sidoo kale ururka u sameeyay markii dambena keentay inay ka niyad jabaan dirirta magaalada Laascaan oo iyo ka hor imaashaha ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay caan ku yihiin Soomaajeestayaasha ku sugan jiidaha bari ee Soomaaliland iyo guud ahaanba in aan lagu wajihi karin dirir iyo sida oo kale xeeladoona ah oo ay khibrad iyo tababar dheeraad ah haystaan sida oo kalena waxa ay ku qalabaysan yihiin sanad casri ah oo aan guud ahaanba oo lin Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland oo si weyn qayb uga ah xiisadda magaalada Laascaan oo dii xarunta gobolka Sool 8 bilood ee ugu dambeysay ka aloosmay tusaale kale haddii aynu soo qaadanno oo nool ciidanka Soomaaliland maalin kasta oo iska hor imaad dhuco waxa uu la wareegi jiray magaalada Laascaan iyadoo istaraatiijiyadda military ee u taalay Soomaaliland ay ahayd in halkaasii dib looga soo baxo oo uu ku soo noqon jiray fariisimadiisa taasina waxa ay ku muujinaysaa awoodda ay huwantu leedahay in aanay ahayn mid ay kaga hor iman karto haba yaraatee ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland sida ay ugu suurto gashay 4 saacadood oo kaliya in ay ku gaadhaan meeshii ay gaari waayeen 8 bilo ayaa waxa loo sababaynaya fariisimada ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland qayb ka mid ah oo si guuray kuwaasi oo baneeyay difaac ah iyo sida oo kale kaalintii ay ku jireen ilaa iyo haddana ay xukuumadda Soomaaliland iyo sida oo kale shacabka baaris iyo dabagal ku hayaan sababta keentay iyo sida ay u dhacday arrintan fariisinka maraaga ah oo magaalada Laascaan oo duuleedkeeda ah ayuun baana iska hor imaad ku dhexmaray huwanta magaalada Laascaan oo dii ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland taasina waxa ay ku cadeynaysaa xoog iyo xeeladoona ah inaanay ku sii haysan karin gooch cade markii horena kula wareegin huwanta magaalada Laascaan warbixineena soo socda ayaynu ku soo qaadan doonaa faahfaahin kale oo ku saabsan sidii ay wax u dhaceen